heer wacyigo siyaasadeed heer kamarow. Waa mahadsan tahay ciidanka RRA waxaa si wacan loo siiyey koorso military iyo orientation ku filan, ma garanaysaa, ummadoodii iyo waxay hadafka ay u socdaan si ay u gartaan. Waxaa aad iyo aad looga xaqdiray la socodka xaaladda adduunka maanta socdo, gaar ahaan geeska Afrika, ka gaar ahaan Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ka jira iyo ujeedka laga leeyahay ayaa si fiican loogu xaqdiray. Kaadiriyaal badan baa ku jira, loo tababaray, duruusta maalin waliba ay qaataan, duruus siyaasadeedna way qaataan, tii ciidamada waxa dheeraadku u ah tan siyaasadeed. Maxaa yeelay ciidanku markii ay xoreeyaan deegaanka waxay qaabilaan shacbi weynihi. Maanta waxaad ka garan kartaa in raashinkii iyagu ay lahaayeen baydhabo ummaddii ka soo qaxday geedahan hoostooda ku jirta, shoodii bisanga ah la siinayay ciidanka budo ah in ay nus siiyaan walaalahooda meesha ku cadiban. Taas waxaad ka garan kartaa in ay siyaasaddu xaggeedu ay ka hufan yihiin, garteenna ujeedka ay leeyihiin ee waxay meesha u joogaan. Sidaas ayaanu kula socodsiinaynaa. Dhanka siyaasadeed aad iyo aad ayaa ma garanaysaa loogu kalsoonaan karayaa degmo kasta iyo meel kastoay tagaan. Dagaalka kaliya iyadoon ahayn, dhanka siyaasadda gudaha deegaankoodii digil imrifla in dalkoodii uu yahay oo niman dhul doon ah ay haystaan, in ay ka fuqsan doonaan dabadeedna federaal, ma garanaysaa, federal administration of digil and mrifle ay higsanayaan. Sidaasna aad iyo aad bay ma garanaysaa maskaxdooda ugu jirtaa. Kuwa aan sidaa garanaynin waxaan filaynaa insha allahu in aan u tegi doono oy iyagana u sheegi doonaan.